kulankan oo looga hadlayay doorka haweenka ee doorashooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana diiradda lagu saaray sidii loo ilaalin lahaa qoondada dumarka ee ka qaybgalka doorashada labada aqal. Haweenkii ka soo qaybgalay kulanka ayaa caddeeyay mowqifkooda ku aadan ilaalinta qoondada haweenka. Haweenka Soomaaliyeed ayaa sameynaya dadaal ugu jiro sidii ay u heli lahaayeen qoondada 30%, waxaana laga dareemayaa guud ahaan gobollada dalka. Laba maalmood oo shalay iyo maanta uu noo socday, waxaan aad iyo aad uga faa'iidnay dhiirigelin iyo in gabdhihii ay isgarab siiyaan inay taageeraan guddigii laga magacaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ah guddigii xaqiijin lahaa 30% inay haweenka helaan. Marka waxaan aad iyo aad maratay ka soo baxay kommunike ama war-saxaafadeed oo ay soo saareen haweenkaas isugu yimid oo ka socda dowlad goboleedyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, haweenka gobolka Banaadir, haweenka musharaxiinta, intaba ayagoo isgarab taagan ay go'aamo soo saareen. Shirkani wuxuu ahaa shir aad u muhiima oo runtii loo baahnaa in la qabto mar walba balan la qabto ilaa iyo inta hadda ay ka hirgelayso qoondada haweenka. Waxyaabaha ugu weyn oo ugu muhiimsan wuxuu ahaa shaqadii ay soo qabteen gabdhaha maaragtay xaqiijinta helitaanka 30% baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya, hablihi ka shaqeynayay waxaa la yiraahda ambasatoriska u ahaa gabdhaha Soomaaliyeed, danjirayaasha u ahaa, bay ahaayeen wixii ay qabteen iyo wixii la kulmeen caqabado iyo waxa loo baahan yahay in hadda la sameeyo. Haweenkan oo isaga imaaday dowlad goboleedyada ayaa soo saaray warbixiyeed, waxaana saxaafadda u akhrisay Marwa Batuule Axmed Kaballe, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka iyo ka soo qaybgalayaasha shirka socday labada maalmood ayaa dib u xusuusiyey doorashada aqalka sare ee la soo gebagabeeyey bishii November 2021 iyo go'aamadii iyo heshiisyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaranka taasoo ku saabsanayd qoondada haweenka 30% ugu yaraan. Wuxuu guddigu ka codsanayaa beesha caalamka, qaramada midoobay iyo taageerayaasha inay taageeradooda sii xoojiyaan una muujiyaan garab istaag guddiga xaqiijinta qoondada haweenka si ay ugu guuleystaan soo helidda kuraasta haweenka 30% ugu yaraan. Guddigu wuxuu u mahad celinayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada, guddiyada doorashooyinka labada heer, guddiga cabash ee khilaafaadka ee qaranka, dhammaan hay-adaha caalamiga ah. Cabdullaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.